wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaagii iyo wada hadalkii horay ayaa madaxdii iga horeysana uga faallootay uga warantay howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshan ka qabsoontay howl bilow ah ayay ahayd laakiin howl bilow uma ekayn runtii howl oo meel fiican soo gaartay ayuu ka meel fiican ayay soo gaartay inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa la sii wadi doonaa waa la sii dhameystiri doonaa haddii alla yiraahdo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen rooble oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyay maanta iyo dabacsanaan badan wada hadaladeennii iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo la isu soo dhowaado way fiican tahay sida communique ka muuqatayna waxyaabo badanna waa la isku afgartay waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo mid maxaan ku yiraahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato mid u horseeda dalkan deganaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii ay sharciyad xoog leh oo ay ka dambayso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaan ku yiraahdaa dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yiraahdo waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo mustaqbalka ummad dhan waaye laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofaf rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo waxaan rajaynaynaa bisaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in la isla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya wax qaba ra'yi qaba in la dhageysto lala fariisto laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa oo la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn laakiin ma jirto haddii aan la yiraahdo maxaan ku raadaay isjoobid ama qasbid ama xoog iyo maxaan ku raacay colaad wax ku raadin intaba ma jirto dalkaani waa ka yimid waayihii colaad iyo maxaan ku raadaay xanafta waayihii walaalnimada isqadarinta istixgelinta isu nuglaashaha ayaa lagu jiraa waan ku soo caanimaalnay horay haddana waa ku sii caanimaali doonaa haddii aan la yiraahdo waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay wixii markaa aan aad u caddayn ama ka maqan dastuurkana wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah laislana wada ogol yahay haddii aan la yiraahdo ayadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta ayadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurka bixinayaan haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin waana la tixgelin doonaa haddii aan la yiraahdo mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii mas'uuliyiintii maanta halkan muddada dheer saacadaha dheer wada fadhiyey oo wada hadal ku jiray waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii aan la yiraahdo inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale ku soo dhameystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yiraahdo ilaahay idankiis mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh